hay'adda Amud Foundation ayaa deeq lacageed oo dhan $140,000 ku wareejisay gudiga gurmadka suuqa Waheen, taas oo lagu talagalay in la gaarsiiyo isla markaana lagu garab istaago dadkii ka shaqeyn jiray suuqa Waheen ee hantidoodu kaga gubatay suuqaasi. Munaasabad loo qabtay wareejinta deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guud ee hay'adda Amud Foundation Maxamuud Faarax Igaal iyo xiriiriyaha hay'adda Amud Foundation ee Geeska Afrika Professor Ahmed Abdi Ismaaciil, wasiirka diinta iyo waqfta Soomaaliland, xubna ka mid ah gudiga suuqa Waheen iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasii ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay'adda Amud Foundation Maxamuud Faarax Igaal. Haddaan in yar ka taabto Amud Foundation, waxaa la aasaasay 25 sannadood horteed, waxaanay u taagan tahay in loo aasaasay waxa ahayd in wax lagu soo celiyo ummaddii iyo dadkii iyo dalkii annagu aan ka tagnay. 4 bilood ee u dambeysana Amud Foundation waxay ka shaqaynaysay inaynu soo gaarsiiso ammaanadan loo soo dhiibay oo aad maanta insha Allah ku gudoomi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland iyo xubno ka mid ah gudiga gurmadka suuqa Waheen, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen hay'adda Amud Foundation in maanta halkan ay fadhiyaan shaqaale ka mid ah shaqaalihii suuqa Waheen ee suuqu ka gubtay, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 480 shaqaale ah, oo aanu doonayno haddii la ka dhigo in maanta halkan aan ugu qaybino ama ku siino deeq lacageed oo ay isku soo dubariday Amud Foundation oo ah hay'ad wadani ah oo runtii waddanka si wacan uga shaqeysa. Hay'addaasoo ay iskaashi weyn leeyihiin Muslim Aid, lacagtaana ka soo ururiyey jaaliyadda reer Sudan iyo ciddii kale ee kala qayb qaadatay. waxaanay noqon doontaa insha allahu tacaala dufcaddii koowaad ee shaqaalaha suuqa Waheen halkan insha allahu tacaala deeq lacageed loo qaybiyo oo ah taakulayntii suuqa Waheen. waxaynu ogsoonahay shaqaalaha suuqa Waheen waa shaqaale aada u sharaf badan oo xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda aan maali jiray. waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda markii saddexaad Amud Foundation ee inoo keentay deeqdii saddexaad, aad boqolkiiba 100 baan u mahadnaqaynaa. Hay'adda Amud Foundation oo barnaamijkaa soo abaabushay iyo iskuna soo dubariday, waxaa midda labaad maanta inoo yaala inoogu muhiimsanay waxa weeye oo farxad weyn inoo ah gudhiga fayskii koowaad ee shaqaalaha suuqa Waheen wax lagu siinayey laguna gudoonsiinayey. lacagtan ay hay'adda Amud Foundation ku wareejisay ayaa noqonaysaa wajigii saddexaad ee hay'addu ay kaga qayb qaadato dadkii waxyeeladu ah ka soo gaareen suuqa Waheen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, magaalada Hargeysa.